Waryara waryara reer geeskan kama tagay war maanta war ma jiray dagaysta maanta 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 wa maliyable maanta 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 maxkamadan la yaabay maanta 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 shutaan la yaabay maanta wariyaa shiidayniyo warnimay maanta war aan la yaaban maqlay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa waxay xukuntay baa la yiri shakhsiyaad ku lug lahaa qarxi soobe oo dadka la waxa suuqay mid ka mid ah dil bay ku xukuntaa la yiri mid ka mid ah xabsi daa'im bay ku xukuntaa la yiri midna asoo maqan bay xukuntaa la yiri midna saddex sano ku xukuntaa la yiri arintaa markaan maqlay aad baan ugu caroob macnaheeduna wax sahlan ma ah iyo wax loo fadhiyay minna marka waxaan oran lahaa TMK ninka daayo dambigii ku cadaaday misna aan la dilayni dulmi soo noqon mayso arrintaa dulucdeysa haddaanan wax dadayn soo in loo garay maahan dadka qaar la ogaa ay ku difaacayaan war ha ka hor dhicin iyo adiga ku xukumaranayo waryaama waxa tiri TMK soobe ninkii waday baa la soo qabtay ma tibi waraana iritaalka goobada ay waana dariishada ka baahiyal ka eri warnimayo war ma haysiin madaxdi gobolada ayaa camar ku jiraya baa la yiri meesha caalamkan waa u caraysan tahay oo waxay leeyihiin jirkooda waxba kama soo baxaan shicibkiina waxay leeyihiin ayaduna waxba kama soo baxaan oo yay matalan haddaba kuwa fadhiyo la sheegayo geer geeslaan wasnimiyo aydi su-aale oo waxaydu weydiiyey ilmalan yaa u weyn war ilmalan madaxweyne farmaaja u weyn isagaana curad ah odaygiina madaxweyniina war adeerow somalilan ayaa u weyn curadkiina ah annaga lahayn dadaankii ugu horreeyey boo warkiinu waxa weeyaan nin xaqiraad iyo nacayb puntland baana u weyn waana hooyadii laankoo dhan aga mindaa wuu iska hadli war jubbaland baa u weyn eega war wax ma ogidiin anaa idinkugu daa weyn oo curadkiiya ilmihii odalaan irshabeelle ayaa u yar waxaan ii sheegaa odalaanoo laangaangay jooyin waxaan hod loo yidhi nimo adoogiis waa kan aad dan kacaynays u arkaa waryaa hooy maa mahdaa ku dheelin waryaa waxaa la yidhi baawur oo bandhawo ka soo baxay oo baraawo ka soo buunaystay baabuur basarkiisa waa labarkii bi i basiina leh waay waryaa acuudu billahi min ashaytaan raqiiq war guddoomiyihii hore gobolka banaadir mister tabin dalkiisii hore ayuu u laabtay marka tagay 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 walaala ninkaagaasa waxaan ka badan aad moodayno ballaan bax ka wadmay jiray guddoomiyaha gobolka banaadir oday yidhi soo shirka geed laan buu ka qayb gelaya war warkaas warka wiina siin haaya ana halii riyoodi mayka riyooday madaxweynaha dalka kenya oo madaxweynaha dalka soomaaliya baaqan diri maylaya niyow may koofaday ciidamada dallaahayda gagboodo lixda saahamignima guruga kor hanka garaayan iyo koofaday kii socoo rayl udhinga kor hankaka deed aan lehsaa waaba la deera wadama waddanka kenya laba madaxweynuu leeyahay horumar bay gaartay mid waa madaxweynaha dadka midna waa madaxweynaha dalka arrintaa inaan ku daysanaa qabaa waa horumar alla muxuu kan qabaar ma ogyahay waryaa naga madaxweynayaal badan todoba magaxweyne iyo laba ra-iisal wasaara ma leenahay waryaa waxaan maxaanii sheegaa digsi ma anagti daboolkiiska ma weyn damac leenaha lehi war xildhibaankii laga soo musaafiriyey jubbaland muqdisho la keenaa la yidhi ma aqalka sare lagu diraa mase aqalka hoose waryaa muqdisho waxaa la yidhi waa bahala galeen oo axmed mudabe wuxuu yidhi nin kastoo amniga lid ku ah muqdishaan isaga tuuraya iyadaa bahala galeene waraadeer soomaaliland waa ammaan war reer geedlaan hadday docagayda rabaa waxba ka soo bixi maayaane waa yeel rush rushaan ahaye saakasaan jidka ku soo maray ilaaha oge war jidkaa noo fuuraan hadday rusheegayaan reer geedlaan war horta islaantan xaggee naga salaanta shirka geedlaan wax weyn baa ka soo baxayo ciidamada lagu midaynayaayo amniga lagu midaynaya wax odhaa lagu midaynaya habartan xaggee wax ka aragto war indhaha faraha ka gelin maamada ayadaa ka toosane wax ka soo baxaya ma jira weligooda shiraya weligooda shiraya war wilinyoanaga karakaay wari aa shariifa ka jira may waanka baha u ahayan ويمير يا شرفك قال لي انا هو قال لي يا شرفك يا جرب يا شرفك يا جرب